السلام عليكم أصحابتا وإذن سلامي لما أنتينا اسكسو نقض وناكسن رمضان مبارك كورم رمضان كي وعرى رايا أني وم ليناي لح مالين هاد إنا صومنا هاي والله ما آمن سني لكن الحمد لله سدوي هاي رمضان كينا كشاكايا من لقصنايا سيدي إذا كليتو ما إسليدين رمضان كو وعرى رايا هوس إيغو سو شاكا سبسكرايب إيسار هدا إيغو عصبتاي أصحابتي إذا كمين نقو وما سنتا فيديو هذا كيشين لاي غريا ما انتو حوض السمينينا افور كاس حابت ان شاء الله مركو اقوه رئيسو مقالة ايان تقايا الابير ايان سو ايبن دونا كدبنا مركان سوان نقضو ايان وض السمينينا ان شاء الله افور كا انو بلابا أصحابتي واي ما ذي تكان كي مرك إن شاء الله طلاب تأوبا هنا هاي أي السوق قاعدنا يا Okay, asxaabta jikadii aan imaanay mishiinkaas ayaan soo qaatay sadarkiisana hadeerta waxaan qasi doonaa in maxal dhahay burka sambuuska ayaan qasi doonaa wax yar si uu maaragtay igu qamiro hadhow orod igelin hadeertana basashii ayaan sii jarjaranayaa basasha waa hal xabo oo weyn sadarkiisan halkaas ayaan jarjarayaa barbarooniyana intaas sadarkiisan ayaa ii yaalo tukaanka muhiimadii aan ugu baxay asagoo ahaa laakiin waa soo iloobay dhib ma leh in yar ay taalo hadeertana shrimkii ayaan sameynaynaa saad arkaysaan kan xabadkan waan sameeyay tusaale ahaan sidaas oo kale ayaan u sameynayaa kan caadiga ee wakaasa kan kale aan sameeyayna wakaana okay weeyaan marka hadeertana aan tusayaa marka ugu horeeyso sas ayaan u fiiqayaa saad arkaysaan markan sas u fiiqo kor ayaan ka qabanayaa waan dhufanayaa saas ayuu ku soo baxayaa markaas kadib wax yar xagga dambe ayaan ka jeexayaa waxaan ka soo bixinayaa calooshiisa maaragtaan waxaas madowga ayaan ka soo bixinayaa maaragtiin kaas ayaan ka soo bixinayaa xagga dambena wuu ku leeyahay dhinaca shafka ee lugahiisa agtiisa wuu ku leeyahay meeshaasna waan ka soo bixiyey marka labada dhinacba waan ka soo bixiyey saad arkaysaan dhag saas ayaan yeelay kadibna dhog aa ka siinaysaa waa jiidaysaa maaragtiin wuu ka baxayaa wakaasaa wixii dhan kadibna maaragtay xagga dambe ayaan jeexayaa dhabarkiisa dambe weeyaan meeshaas mise calooshiisa wallaahi ma ogi marka kadibna saas ayaa ugaga soo bixinayaa maaragtiin kadibna dhinaca lugaha agtiisa lugihiisa xaggaas muu ku yaalay ma ogi wallaahi marka xaggaasna mid madow ayaa ku jiro asagana waan ka bixinayaa kadibna waa dhaqayaa xaggaas ayaan wada saartay saad arkaysaan wakaasaa midkaan hagaajiyay midka aanan weli hagaajinina saas ayuu egyahay marka saas ayaan ku wadayaa waan soo wada hagaajinayaa wuu fudud yahay maaragtiin dhac easy marka saas ayaan ugaga soo bixinayaa maaragtiin calooshi wakaasaa waxaas madowgaas waa inaa laga saaraa
so وان كساري وحي دان ماركتي قلوفتي سي حقا ساك بوحده وكاسا كدب هاد ديرتان لين ايان كو ميرايا لين توحير ايان كو داينايا مركان كو داية كدب وان لقايا سفي عن ايان ودقايا وكاسا سادار كيسان وان لقاي لين تي ايان كو ميري وان كدقاي هاد ديرتان سادار كيسان وكاسا سحان كاسا ايان كو سو شبتي وحان كو دارايا وحي قرغ عرف يالي او دان وحي أدي قولي كويا لدن إسكا يقدر تون شيدان أيان كدرايا حقا سوحا كجرو في الفلشا صويا مارك وحا دن واسكو قصايا ومارك ديقاق أيان كدرايا هادير تان سادار كيسان وحيار كما بديناي داع وكاسا كدبنا واسكو والاقايا سيو مارك تي اوغدا قارو ميشا دن كدبنا وحا سو سارتي ديكسيجي سادار كيسان وحيار وحان كردايا إن سوبا قاس كدبنا مارك تي وحان كشوايا وحيار او سليد سيتون كأيه ayaan wax yar ku darayaa marka saliid badan ma rabin inaan ku sameeyo wakaasa kadib saad arkaysa waxa ii saaran dibka maxaa la dhahayay baastadii so intu baastada si saaran yahay waxaan si dubaya shrimpiga saad arkaysan dac marka shrimpiga waa boobsiis wax yar umbu saarnaanaya waxa la rabaa inuu gudguduto marka waa wada saar saaraya kadibna maaratay wax yar kadib waan gaddinaya ma fahanteen maarakta wax yar inuu soo gudduto ayaan rabaa marka waga gaddinayaa sagadan wakaasa quruxu ekaad isla markiiba markuu bislaaday aragtiin marka saas ayaan uga gaddinayaa maanta dhan wakaasa quruux kaal iska aragane dhahayo noqday markuu okay ii noqday hal mar ayaan kulliisa isku qasay kadibna waan ka saarayaa saad arkaysan saxankaas ayaan ku ridanayaa hal mar ha ku gaddinin saxanka sababtoo ah xabad xabad uga saar saliid ma rabi inay saxanka iga gaarto ma fahanteen waa dhaqaalaysanayaa digsigii ayaa noo karkaray oo biyaha saad arkaysaan marka baastadii ayaan ku shubayaa soo waa inuu sii bislaadaa baastada waa inay sii bislaataa soma saad arkaysaan ha dhaqiin bahalka aad ku samaysay shrimpka sababtoo ah marka dhaqdid marax ayuu noqonayaa anoon dhaqin ayaan wax yar saliid saytuun ku shubtay kadibna basashii ayaan kusoo shubtay waan walaaqayaa basasha ayaan wax yar shiilayaa basasha markay sas ii noqoto ee qurux noqoto barbarooniga ayaan ku darayaa barbarooniga wuxuu igu yar yahay kala nooc ayaan rabay laakiin waan soo iloobay maskax weyn waa is diliid gareeyaa ma fahanteen idinka saa u socdo diliid ayaan is saaraa ma fahanteen marka toon ayaan ku daray saad arkaysaan hadeertaana waxaan ku darayay maxaal dhahay sinjibiil ha sinjibiil shiidan ayaan wax yar ku daray kadibna waxaan ku daray wax yar oo maaji eh kadibna maaragtay barbarooniga guduudka eh kadibna maaragtay filfisha caadiga ah iyo filfil iyo waxyaabo kale oo badan aan ku jiro xaggaas kadibna kareemka ayaan ku darayaa hadeertaan saad arkaysaan dhaq wakaasa caana ayaan wax yar ku shubayaa waan ugaga soo dhaqdhaqayaa lama caafinayo ma fahanteen xaggaasna wax yar waxaa ku jira noo shriimka maraqiisa waa ku soo gadiyey dhac waa isku walaaqayaa wakaasa marka wax yar dabka ayaan ku sii daynayaa intuu maaragtay wax yar kasoo karkaraya baastadana dhinaca laga ilaalinayaa saad arkaysaan waa kana hadeertaanna maaragtay farmaajo ayaan ku sii darayaa saad arkaysaan horeyna waxaan ugu daray basbaas qaji iyo waxaan ku daray basbaaska midmintaha eh oo itoobiyaanka marka saas ayuu noqday intaas kaamiradii meelay ka bixisay waan waayey marka sooyaha ayaan hadeertaanna wax yar ku sii celinayaa macaan ayuu ka dhigayaa marka waa la walaaqayaa wakaasa hadeertaana shrimpkii ayaan maaragtay ku darayaa xabad xabadku maxaa ahay ku wada shub ku gaddi ku gaddi yes ku gaddi wakaasa dhac waa la isku walaaqayaa marka iska hubi weli haddaadan maaragtino videoga like saarin like saar ma fahantay hubi hubi ma saartay yes baastadii ayaan hadda kusoo gaddiyey saad arkaysaan baastada ma aqaani hore may u jajabneed mise aniga baa walaaqa ka badiyey moogi wallaahi laakiinse wakaasa qurux ayuu kusoo baxay baastadii markaa ku gadiyey soma ay haddaa dhadhamin leedahay inaan igu fiicnaan laheyd laakiin aawahee allah macaanka adduunka wallahi istakfirullah hadda waa soomanahay okay codka xilligaanaan saaraayo waa soomanahay ma fahanteen wakaasa hadeertaana kamsar maaha bahashaasaan ku daraaya bersilia ayaa la dhahaa soo qurux ayuu ka dhigayaa dhac wakaasa korka ayaan ugaga daray kamsarta iyo toonta iyo qajida markaan ku daraayay ma duubin sababta ee kaamerada waan joojoojinayay inaanan bale dhihinaa laga yaabaa markaas filfil ayaan korka ugaga soo daraayaa hadeertaan si uu maaragtay macaan ugaga dhigo kaali iskaaragu iska noqdo marka wakaasa quruxusa kuma soo bixin maasha allah dhadhankiisaa ka darnaa ma fahanteen marka hadeertaan burkii ayaan fidinayaa burkii uu qamiiray diyaar weeyaan marka isamee isamee ayuu taagnaa ma fahanteen marka wakaasa hadeertaan ayaan samaynayaa waan fidinayaa meeshaas ayaan ku fidiyaa
هل مرة أيام كل جي سوا دفيدين عيا كوس كوس كمان دي جاي مركا هل مرة سيدي بيت سدوا كله تو فيدين عيا صدر كيسان يا حادب كاس كوس كوس ما أنت نم في فيدي وحس محانا جلي نقدم متجعلين مفانتي لك وبلارينا أسقط لنا كدي من معرف تي باش بيت سدوا الوجرة يا سوا قادنا دع دع كدي من حكاس وكسابو اسكو دا معتي كدي من وحكو ردينا سليد دي سي وكاسا لا سغاس كسميس مايو وكاسا هدا نرتانا ساس وكسو بحا قروح داسا مبانتين وكاسا ماركا سمبوسكي هدا نرتانا سمبوسكي واكتي هنوكي او دياغا انسمينا اي واي ماركا اساقينا عيان هدا نرتان دبايا وكاسا لك ساس اي عنتدي ديار كتاي افركينا وحجر ايا وكاد منبا ماركا وكاسا ساحنكا ايان كشوايا سادر كيسان وروح عنكو دحاي فيريا maxa u maleysiin caloosha markuu sii galo yaa walaa sharaxaya caloosha loo sharaxaya cuntada ka waranahay marka wakaas asas ayaan u diyaarinayaa saxankaas lagu diyaarinayaa kaali iska arag wakaas asas ayaa loo sharaxaya persiliye ayaa maartay korka ka soo saar saaraya caloosha cuntada loo sharaxaya soo caloosha maanta dhan way baahneed marka wax qurux badan la gelinayaa ma fahanteen wakaas loo sharaxaya loo diyaarinayaa ansalaatadii aya xaggaas laga soo saaraya oo kaasa saladkii dhag ma fahanteen oo kaasaas iskuma soo bixin ya calaasha u sharaxdaan dhahay cuntada oo kaasaas ayuu ku soo baxay xaggaan waxa soo saaray burkii xabadkii sambuuska ayaa soo kor saaray mooskii xaggu uga maqnaan karaa mooska ya mooba ka maqnaan karabee oo kaasaa kadibna laba xabo timir ah xaggaas geeskaas ka soo saaray afurkii dhanba saasuu ku diyaarsan yahay ka sheekeeyahe wakaasa marka haddii aadan maaragtay fiidiyooga weli like saarin like saar oo kusoo xasuusinayaa fiidiyooga like saar fikradaadana commentiga igu soo qor liin ayaan ku shubayaa saad arkaysaan liin ayaa korka looga shubayaa wakaasa afurkii saas ayuu diyaar ku yahay saxankiini waa diyaar idinka iskale afurkan sugeynaa marka alxamdulillah asxaabta waa noola adimay timir iyo biyo marka ugu horeyso bismillah waxirna waa goostaya waa sugi waa gacanta midiga ku cunwaya midig waayo gacanta midig waayo haddaba la socda gacan bidix ma ku cunwayo dadka qaar u maleeya gacan bidixina wax ku cuno waa kasa midigta haddana ku qabsaday marka cuntadeenni suuona bay ahaa afurki waa kana saanga idinka idin diyaariye ma fahanteen idinka iskale waa idin dhadhaminaya okay kood hore shrimp biga kadibna baasta maan dhac ku soo siineyna oo ku soo qaadeyna kadibna salarka ku soo qaadeyna maarati kadibna bismillah macaan macaan waa soo noqonaa isuga isuga waa soo cunteena aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta dhammaantiina markaan dhargay oon salaad makhrib iska tukaday waanba dhaqaaqi waayeyba waa kici kari waayey sababto ee zaid baan u cunteeyey cuntadii isku dhuftay ma fahantay marka waa mahadsantihiin haddaad maaragtay su-aal i weydiinaysiin oo kaleeto instagramkayga igu soo darsada instagramka ayaan iskala soconaynaa insha allah waxaana soo gelinayaa i weydii su-aal hadduu ilaahay yiraahdo su-aal kasta aad isoo weydiisiinna waan idinkaga soo jawaabi doonaa marka ugu horeyso instagramka igu soo darsada waa mahadsantihiin khayr aan ii rajaynaya ramadaan mubaarak dhammaantiina bye bye